sociedade na língua no cio na roxa a sociedade na vada kula wacana wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada markale iyo barnaamijkeena hadahan oo kale ay nu sugu yimin jirnay ee garwaaqso barnaamijkeena alaaba waxaan ku eegnaa xubno kala duwan ama goobo kala duwan ayaynu booqanaa todobaadkan barnaamijkeena waxa inoogu martiya wiilki ugu daada yaraa intaas aan barnaamijka waday garwaaqso een waa wiil 17 jir ah isla markaasina dhigta dugsiga sare ee maxamuud axmed cali wiilka yar oo magaciisa la yiraahdo abdirashid maxamed ibraahim waa wiil ku dhashay magaalada hargeysa ee isla markaasina dugsigii hoose dhexe ee ku qaatay isla magaalada hargeysa imikana ku jira dugsigii sare een abdirashid waa wiil isagu soo bandhigay een hibooyinka ku jira mid kamida een sidii wada ognahay qof kasta oo ibna aadinay wuxuu leeyahay hibo Ilaahay siiyay een hibadaasi oo qofba uu si uga faa'iideysto een hibadiisa ee wiilka daada yar ee Cabdirashiid waxa weeye in uu wax ikhtiraaco oo uu soo bandhigo waxa markaasii uu ku arko sheeko ama shaahid in uu ka dhigo wax la taaban karo ee Cabdirashiid waxa uu sameeyay ee waxyaabo kala duwan oo aynu barnaamijka xagiisa dambe ku arki doono waxa kale oo aynu barnaamijkeena ku qaadan doona ama aynu ku arki doona qaar kamid ah ee Cabdirashiid saaxiibadii oo dabcan iskuulka la dhigta bal hadda si uu arkayaan hibooyinka uu ku soo bandhigay iskuulka iyo dabcan waxa uu kaga duwan yahay dareenka ay ka qabaan ee barnaamijkeena todobaadkan arintaasii ayaynu ku qaada dhigi doonaa isla markaasina ku ogaan doonaa in daawadayaal guud ahaanteen waa fariin runtii nagu wada socota oo ah da'yarteena ama qof kasta oo inaga mid ah bulshada reer Soomaaliland oo hibadiisa keena in ay la barbar istaagaan wixii ay awoodi karayaan ee Cabdirashiidna dabcan uu inoo sheegi doonaa ee daawadayaal sidaan idin sheegay arintaas ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ee daawasho wanaagsan een Cabdirashiid wiil daayar baa tahay een sida aan warka ku hayo waxaanu alaabayna horta la adiga sameeyay een bal ka waran goorma ayaad istir waxba samayn kartaa een horta bismillaahir rahmaan rahiim markood ilaahay baa mahad leh een horta qalabkan man imag wax igu bilaaw maaha een illa birgan yaraa markii ayaan samayn jiray waxyaabo aan ku ciyaaro een samayn jiray in laakiin makaayan bilaabaynaan soo hirgeliyo oo wax weyn oo qalab oo shaqeynayaan sameeyo kan qoyay in yaraantaadi bad xiiseen jirtay ee imkana 12 jir baa tahay inkastoo aad u sii weynayn haddana in alaabtan sameysa maxaa ku fududeeyay maxaa la ama markii kuugu horeysay si aad shay sameysay goormay ahay in birgan yaraayeen dhexeed waxaan sameen jiray gaari baakidole waxaan ciyaar ku ciyaaraan kaas ay igu horeeyay waxay fudeynay wax weeyaan in hordin waxaan yidda la raawan hayaa mid in marka qalabka markaan sameeyo in xirfadeeda aniga meel la dirow gelin hadana marka waxaan niyada ku qabtay inaan sameeyo waan sameyn karaa iyadoo sidee ka qorax badan ayaan sameyn karaa in marka aad sameeyay sidoo kale muddo intee lag ba ku qaadan in inta badan horta arday baan wax dhigta dhinacna waxaan ka akhriyaa dhinacna waxaan ka sameeyaa mid marka waxyaabahan sameeyo ma soo iibsado een markaan soo helo een wixii ka dhina ayun baan ku sameeyaa muddo cayiman kuma sameeyo ee markaan soo helo wixii ka dhina ayun baan marka inta qabiyo hawsha shaqo qabiyeetay ayun baan wadaan
وان سمية مركان وحاوس هلا صوت دمستر إن بان سمية مثلا قلب كمان أركيا وحيس وجرا قلب إلكترونيكا مركب بهلك كم وقضاء كبا وقضاء أذجا بين مدن وشرح دهنا إن مملكة إسكول كوكلة مركي أيكو أركان إن أتوحن سمين كرتو يجي لفتركوا كسيد وأركان إن أرتا أوحرك إن وحص صار أنا حص صار كرا إن دنيارة إن مع أرتا يوم معلمين تيوم مملكة دماوي ديرجليين إن نحن نقول ليه قليين إن أنت وحكة بدن صوص هرا إن هم يجي لنا ملسر وقرسي يقول ليه قلي عبد الرشيد قلب كان نشر ان قلب كان بيرس كوبا لي دحدا ان معانك فيسيكس ايا مالو خيسنو دغاي 10 كا بيرس كوب نو دغاي ان اردد ادمي فاهمين مرايديه او خاصو مركي وحوين بما هيسن لسكي جلني ان انا مركا وحان جادين ان اردد سو سميهو ان وان سو سميهي ان مركا وحا لو استعمالا بدا الى هذا بدا kuchiske iyo ilaada bada isticmaasha marka marka bada ku jiro iyo inta in laga biya laga saaray deedna halkan wax ka arkaya intana xagga hoos qof marku jiro ayuu keegaya xagan uu ka arkaya xagan laba xaglood oo 90 ku jira xagan muraad ka istaagana muraad ba ka jirta in xagan macallinka magaciisa wax ka qorano dhiga fiisigiska oo calculus leeyda magaciisa aadiga maxamed leeyahdo xagan beeriskooba ka qoran oo baasha magaceedi xagan maamulaha magaciisa ka qoran علي احمد بلايح بدين تهلق بك كو قادته ان waxay u qaadtay horta maalin arbaa ayu macallinka anaga xisada noogu dhigay gaar ahaan galaaskayga tuwe in marka niyadan ku qabtay aan sameeyo labadii ciishe waxaan soo simaanta arbaada galinkeedii waxaan bilaabay markaan iskuulka raaxay in 12kii in labada markii waxaan dhameeyay khamiistii waan dhameeyay in laakiin waxa yar qal waayay rinjiga dhinacna laga qoray in rinjiga laba dhinac laga shubay yara qalwaye laakiin way qalashay subaxnimadii sabtida ee iskuulka lagu soo noqdayna waan ka marka isku soo duubo in waxa weeye laba cisho laba cisho ee wali wax xidhan ma sameeyin oo badal loo adeegsanaya ee sida imika ugu yahay idamadeena badoo ma isticmaal karaan ha inkastoo kan de aadayn baa lagu talagalay laakiin soo ka weyn waa la sameyn karaa meter square 2 meter square waa la sameyn karaa in oo maraakiibta ku filan waa la sameyn karaa kan ardayda tusaale ahaan baa tusaale laakiin kan ku ka weyn waa sameyn kartaa ha sameyn karaa ee waayo waxaan filayeen ciidamada bado ay ku daawanayaan iyo taliyaha ugu waxaan rajaynayaa inay soo dalban doonaan kan waa markab in tan waa artificial la waan sagaxday oo maraakiibti biriga hore ku socon jirtay hawada iyo lagu xiri jiray sharaaqyada waaweyn marka waa sharaaqyada waaweyn oo markii biriga hore dabeysh lagu socon jiray ay ku socon jireen imkana tan ku soconaya in hagan hoose bacba kaga xiran oo biyuhu ma galayaan in okaas markaan sameeyay kan hagan sidaan inta ay ruuxdana sameeyay laaba ay ugu adkaatay in waxa waqti baan ku bixiyay in dhowr jeer waan ku guuleysan waayay laakiin markii dambe waan ku guuleystay inta ay aan sameeyo in hagan waa cadaadiska laga yareynaya oo markii biyuhu ka hormadaan iyo mowjadu si ay ayr iskaga dhaafaan ayaa afkan hore loo dhubaya in saasoo shaqeynaya qorigan af dhin xagana boo ka afjeex wuxuu leeyahay boolkii wuxuu leeyahay AK-47 ka in ushan yar ul harbi baa la yiraahdaa oo qoriga kuma taa walaga saaraa marka rasaas ridiso halkan qashirka halkan ka soo booda qumucuna xagana ka baxaa mowt marka qashirka dhaafo dhunta fadhiisto ayaa qoriga ma dhacayo marka xagana laga soo geliya ul harbida waa laga soo ridaa fuurida marka xagana ka soo dhacaysa
والحرب على هذا مركا حلوت على جنب مركا وبهاش كافوجات أيها لقط على جنب وياه عبد الرشيد ولما أراك تقول الرشيد يو إن محل هذا أمام محل هذا ده لقبس ماين يو إنك تود الكينة ده عن لقبس ماينن لكن سدي أياتكو كانت إن قري جنو كلا سماين كرتوا أقول إن تيلك بتكهيستي إن أقول هذا بدن كمان سن لكن مركا ميجي ترى أي أراسيد ميجي يلي كده سقى الله فرفرة ينوارك أو الفريق قصنا ديس. مركها ما كيا أركتي. أياد استروت سمين كرتا. ها. وإمك قريقة مو حلبو دم استرين ميا. ها هو حلو استرين ميا دعست وقت دمن. إنك إن كلام ميت كلا سمي يو استجونا عادي يو لجيلني الليف كان. الليف كان لجيلني يا كريدة تولي هاي. استجونا ير بقى دمن أو كريدة ير بتوريا وين حوجيني يا الليف كان لقط على كله. إنه تورا. واي عبد الرشيد مركا حباي نقول تورا أردنا ودح شوناي. واي مركا قرقي ساسات كده ما يصير. آه. مركا نقول حبي يعني. أنا أجنا. نعم. واي. واي هقرقي ساسات كده ما يصيرين هاي والعب يصير. آه. واي هاي. بل أقف كان كلنا حنرك يا هلك أنا يعني محل هذا. قربي دي قرب للسودي يي. واي بل قلنا كان نشرح. إن قالين كان إن نرتوح هنوك يعني معلمي هي عن تو سوريجي بشي السجالات يعني مع العالي بليحو كان أي مملوها سكولها إن قالين كانوا قرية كانوا سكية لا أو صد أو صد صد حنا نوع بقرية كانوا جوني ديسة بس هاسو شقينية لا دوس هاسو شقين بقرية أفرتوه وإنك واحد لا ذا قليمان تنو شقينية ها وش شقينية وحلي باكر رايت شيء بدرك شنو waxaan arkay qalinku inuu xaggan sare ka yahay loox وقت دير ما تشوقش ويقلص خذ كوايا تعال وش ساسي أفرت مرونا عايز قرية بقى خذ كله هدي الهو كانوا تكشوا بكرتها ها والقشوا بكرة آه. إن حتى هو يقول لي إن ماشي هذا الشركة اللي قشني آه. أوض صوص ما يصير آه. قال إن كلفتي سكورا بودين تلا بقاتي سميتي سا إن سيد بفكرتين القاب نوع عنو خلاص ما يصير إن مركز هرارة واحد سمي نوعية كلاو قليما أنا ركض ودوبن إن مركز يعني قلن أفر نوع أما صدح نوع سكحلن السمية أيان دور بذي إن وأنا كقولتي طبعا نشقاطين كبدنا وقليما أنا سمي كريا كنا أنا كلاو نشقاطين كنا نشقاط كلاو نشقاط قارة إن طبعا نشقاطين كبدنا ما سمي كريا قالن كيف ما معلم بقعة تام مسكير مسكبل وقت كله ما هي إن وقت جار مسميه يقو ما ده إن مذبح جار مسميه هاد الدنيا أنا صدق قالن سميه مرك هراء وان سود جوجويا مردوه وذق القراء لكن وقت بدن مرك قالن كايقو ما قادري حتى هو حوالنا هو نشقليسه شنو يبغى مري قالن قالن كسم وردة يا مري إن واي مامروها وان مريسن دونا هدية دوو كان إن بل هذا قلب كل كلامه waxaa waxa kum hanka arkayaa tuuriban ka arkayaa in tuuridan iyadana waa loox qalabka inta badan loox baan ka sameeyaa in rinjiba la mariyay saddex gees baa la tuurida noocna كواهن يلا يتكلم يو. إن كواهنا يعنى وكواه كمدين صوصاركا إن حاجة هوسو وحويها إن ودبهات الجوارد ده قانسير ويان إن حاجة نليت كار لحق كتيرة وحويان شركانك لينعيز يعني كسمي أنت يا رنوان يربوش الله تعالى حرقا ما حرق سا أسود ساسو كلا لكن حرق يرجع عن تلقوسه هدوان لينعيز سو جلي ساس سو حرين وحن كلا وعاجير ير إن سكيمة دوسيو جوجوي حاجة إن هوس تمر كشركان كده كتير حاجة كشركان كده كتير إن حاجة نوطة شيء حاجة نا واحد كتير حسوا هاي إن مرك هراء حارق مركان سواهاي وحن كده شيء عاجة مركان عاجة كده شيء
aan lacag iyo isku dhajiyay booshan sare ah isku xabkiyay ayaan tan hoos soo qabtay xagan bir baa kaga jirta birta waxaan ku xiray in qasiirkan hoose ee dabahadka caaguna siis u toosnaa isagu mar dhan caagiyay sagii taas ku qiyaasaa isku dhajiyay waan isku talay in wixii dheerad ah aan ka gooyay xagan bir baa kaga jirta oo saw soo xoodi saw haysa oo kan waxa lagu talagalay iftiinka inuu yadu bixiso in shantan mid kale iyo qurux baa lagu talagalay kan ku ka badan waa sameyn karayaayo ka in kan laambada badan xagan waa in laambad weyn waa dabeed iyo xumaatay oo labada xadhig ma ka soo qaatay in marka laga ma talaalayo saas baa loo gelinayaa fadhigi caadi xagana gulubka laga gelinayaa uu haynaya marka fadhiga saa loogu xiro in mid jabsiin shaqeynaya haa waa shaqeynayaan in shanta ba meel qura lagu baxteenaya oo baar la meel qura lagu baxteen haga elektroniga sameentiisa ma ku fiican tii elektroniga haa di wan sameyn karaa wixii elektronik tanow allah wasif en waxa lagu talagalay dagaalkii waxa asxaabi birigare ku dagaalamay jiray en xagan waxa lagu talagalay marka seefsaas ku dhacayaan inay ka qabato labadanba seefta ta hoosiyo ta sare way ka qabanayaan xagan dambe waxa lagu talagalay in aan kaasiyo marka saad hadii dhidido aan wax oo xogaa hawsha ku wado in aan ka baxsan baa lagu talagalay xagan ay seef ka qabato baasha xagan waa girgiro waxay muddo xal doonayaa inaanay si dhalo uga baxsan iyada dhaawac badan gaarsiin wayaan xagan dib marka caadi saaso socoto waa caadi laakiin marka xagan ay sadib loo jeedo ay soo qabsanaysa marka dhaawac ay gaarsiin sawiyada waa hay kan bal hada kan kana waa waran en laba waa waranka laba nooc midna balxaaf la raa midna migni balxaaf marka waa ka balxaafku waa kan dhinaca kula in afa kula oo hadii saata uu ku saraya kana waa loox marka magniga waa ka dhuban isaguna in marka labadaba wax loo sameyn kara baashan eebada la yiraa tan dib u jeeda markii wax muddo ayaa la doonayaa inaan si dheer laga soo bixin dib uga soo bixin marka way qabanaysa wixii way ka qabanaysa tanba tanow tan way leedahay alaabo taga inaan dib uga bixin kana waa golhab in isagana hidii dhaqan isagana hidii dhaqankii buu ahaa in golxubka waa arrin markii hore seef iyo toor iyo golxub la qaadan jiray marka golxubku waa seef toor inuu ka weeyay marka golxubka isaga seefto ka dhinac saa loo galiya toor inuu saaro jifiya aka way hi waa aga bii dadkii hore ku dagaaltay jiray way hay Cabdirashiid aad baad u mahadsantahay in xiisadaha aad ugu jeceshahay markii aan joogno iskuulka ama maadada aad ugu jeceshahay waa tii manza Soomaaliga macalinka cilmi la yiraahdo aan ku jecelahay Soomaaliga ha ma sha Allah waafkiina hooyo
وأنا أقول لهم أنهم يقولون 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 waxuu ii sheegay maaragtay ardaygu class 1A la yiraahdo ku jir jiray markaa matay gelinka hore soo noqdeen ay soo wareegeen markii hore gelinka dambe ay dhiganeen ardayda ayaga mu soconeen een markii gelinka hore ay soo wareegeen ayaanu tartamo qabanay dabeed inanku maalintii tartan ka dib wax ay kaanay qalin qalinkan uu hadiyad iga soo dhigay macallin qalin baan hayaa aan sameeyay oo aan adigana ku keenay bii wiil kartoonka yar buu dabeedii dhiibay oo aan furayba dad waxa iga soo baxday laba qalin oo mid kan yahay loox wax ka sameysan yahay oo aadan miyuu qoray ahaa dabeytana oo aan ku qorayba way ii qoray kan kale hadana la soo baxay kan kale waxa uu leeyahay meeshii jeebada laga shanayay isna uu ii qoray dabeytana jeebada aan geliyay sida ku weygan kale ayaan geliyay waxay noqotay arrin xiiso leh waxa ay soo jiidatay haduu imika qalin ii soo iibin lahaa inanku maan xiiseeyeen laakiin waxa xiiso gaar ah ii noqotay qalin kan alaabti Soomaalida ka sameysan ayaa aad iyo aad ii xiiso gelisay dabeed waxaan isiriba waan dhowrtay oo qaanidan ku ritaayo iyo ka maranin imiga sanadba maray marka inanka markii aan arkay wax soo saarkiisi anigu hadiyadii waxaan ugu bedelay inaan ila adeer balbilaash ku dhigo iyo magaca magaca Cabdirashiid baa la yiraa klaaskaas aad tahay Soomaaha bal adeer bilaash baa wax kale ma sameyn kartaa ha waxyaabo kale aan sameeyay bal waaye een bilaash horta ku dhigaa baan ku yiri ha iskuulka fiigi baan ka dhaafay maalintii dambe ayaa waxa jira masaxada yar oo nalaga iibiyo oo nalaga siiyo hal dollar oo soo iibsano maalin baan ku yiri dabeeto masaxad ma soo sameyn kartaa ha buu yiri bal waxa soo sameysaa baan yiri 10 masaxadood oo qurux badan oo dee sawiradana inaga sawirada qalin baan badan ku qoraa qalinkan whiteboard marker kan isticmaala een waan ka iibsanaya dabeeto uu keenay muddo yar kadib uu keenay masaxadihii oo ah qayb caaga iyo robot iyo bush yar uu isku soo sameeyay iyo wax oo si fiican laakiin uu shaqeynaya inankii dabeed waxa waxaan anaga hal dollar baan laga siin jiray laba dollar baan kaas sanaya anoo ogaan u qaalay dhiirigelinaya kii tii la soo dejinayay la soo cashuurayay ayaan inay ka qaalisantay baaban tusayo ano metel book shop ka kaga soo helaya intan ayaan tan ama stationery ka soo helaya ayaan ka siistay sababtoo ah waxa weey ardayda dhexdeeda aan ku siiyay klaaska dhexdiisi $20 bay noqoto $20 baan klaaska dhexdiisa in waa in xishood badan oo mabuu jecleyn ana idi qaado ana uga jeeda ardayda kale inay maaragtay ha aad qofku inuu wixii wax ku helo ayaad xiiseynaysaa marka doonaysaa inuu hiiga maaragtay ha dabeed intaas markay dhacday ayaa maalintii dambe macallinka fiisigiska ayaa wuxuu sharaxay wax la ilaa periscope ka inta badan ciidamada badda ayaa ku shaqeeya waa telescope ama waa maarak diirad aynu raahno af Soomaaliga waxa lagu ilaa diirad waxa laga yaabaa in dadku wada fahmin maarakti marka la leeyahay periscope amaba laakiin diirad baa la ilaahdaa oo marka macallinku wuxuu u sharaxay in ilayska marka hore wax lagu arko dabeeto xataa badda hoosteeda ama meel gidaar dabadii inaad wax ka arki karto oo waxa gidaarka xagga ka shaka maraya aad arki karto iyo qaabka loo arko ee ciidamada badduba ay marmar waxu arkaan oo meel fog ay wax ku arki karaan dabeetana ciidamada gujisada badda ayaa iyagoo badda quusaya ayaa waxay soo saaraan wax la yiraahdo periscope oo dhun yar oo qalloocda oo caynkana oo halkaa way ka dalooshaa halkana way ka dalooshaa labadanba waxa kaga jira muraayado angle 45 u xiran dabeeto marka ilaysku halka ka soo galo sidaas uu soo raacayaa isla soo raacay ishaadi boo imanaya
مركا إمكا إنغو أنغو هدي أن إمكا ميسكر هوست كغلو وحن أركي كريا إن مضى هل كافر فريا أيان سي هول يرو أركي كريا أو هل كان أيان كاركيا مركا وحوي إن كي مركي كلاس كي أوردن بالله شرحي سو سمينا معلمكو مو أورن لكن مركي لو شرحي إنكو وحقاتي صوركي معلمكو وصبرو دكو قري وكو صوري إيوم معني هيبو إسلاق روحي دبيتنا وحيو نطلو ألابتن أدهاي سطو واسليك إيو قوري لوحان ليسو جيي لحظنا مرايد لقليي هالكاية هالكانا كدلولة هالكانا مرايد لقليي دبيت مرايد هاي سو ديبي صوركي إيو إليسكي مركا دبيت صبحي دنبوع دور صبح كدباء oo no keenay isagoo dhinacan kaga soo qoray macallinka magaciisi dhinacana beeriskoobkii macallinku sheegay ku qoray oo ah macni diiradii xagana maxamuud xaal kaga soo qoray dabeeto macallinki markuu keenay anagu ii keenay oo dabeetana sidii baan arkay arin xiisan waxa marka judhib ay u soo dhacday wallahi in badan ba beeriskoobun ka sheekeynaysay lab kaba dhig dabeeto ka waxaan lab ka leh qalabkan waa qalab mar walba ardaydii lagu tusi karo maalintii oo dhan ardaydu safka taagan baarnu lahayn bal qof walba wax ku eeg qoladan gobolka wasaaradda waxbarashada waan tusay oo gudoomiyaha waxbarashada intan gidaar fariisiyay baan baldaaqada wax halka ka eeg halka yaree dolosha ayaa laga eegaya dabeetana halkaasna sawirka ayaa ku dhacaya dabeetana sawirkii adigu halkan aad ka arkaysaa adigoo gidaarka hoostiisa fadhiya marka arin shaqeynaysa bay noqotay waa arin imika teleskoobada noocana qofku isagoo dhufays ku jira ayuu wax ku eegraa dhufays kun buu kan ka soo saarayaa oo waa lagu tababari karaa ciidanka imika waxa kale oo deelo adeegsan kara ardayda baa wax lagu tusi karaa ciidamada badu hadii imika laga sameeyo bir anagu loo xawaan ka sameeynay hadii imika intan bir laga dhigo oo bir laga dhigo muraayadan la dhex geliyo waxa dhici karaysa inaan biyo noqoynin maani adigu gudaha badda ku jiray inaad arki karto waxa ha ay shaqadii ku qabareyso marka anigu ujeedada koowaad aanu kala hayn waxay noqotay markaas uu inankii waxyaabo badan uu guriga ku ciyaar jiray ku sabab hindis jirayna markuu ama wax daawado ama uu buug akhriyo ama wax looga sheekeyo inuu wixii sameeyo rkeenu TV ga marka ka daawadaan inta badan waxbay sameeyaan markabkan oo kale waa ka sameeyay dabad maalin klaaskoodu xaflad lahaaba ay soo habar wacdeen oo way soo bandhigeen ilaa klaasadu markay tartamayaan klaas waliba anagana hebel baan ugu jira baa la oranaya arintii arin xiiso badan bay noqotay oo ay madaxdii wasaaraddu xiiseynayso anigii aan xiiseynayo TV-yadii qaranku ay xiiseynayaan waana sharaf iyo magacna hadii qofkii wax la sii taro oo la sii caawiyana waxa isleysa ama qalab ma aragtay dabeeto aniga waxa markaa igu soo dhacday waxaan xusuustay berihii kacaankii warshadaha markuu bilaabmayay kacaankii warshadaha ayaa waxa la isu keenay ingiriiska waxa isu keenay tumaalihiisii suuqa fadhiyay iyo dadkii birta farsamada gacanta yaqaanay iyo seenisyahanadiisii dabeetana waxa la yidhi waqtiga dharka soo saarkiisa ama dunta wixii lagu miiqi lahaa cudbiga ayaa maaragtay aada iyo aada dhibaato uga haysatay dadka oo day gacanta laguma miiqi karayn waxa la yidhi ha la sameeyo wax dunta inoo miiqa oo dabeetana dharka dabeeto labadii markii qoladii aqoonta lahayd iyo la isu keenay iyo ayay soo saareen mishiinkii ugu horeeyay ee dunta miiqayay saas waa meelihii kacaanka warshadu ka bilaabmay dabeeto waxaaba soconaysaaba war dadka haddii lagu jiheeyo inay ka abuuri karaan qalabada iyo dhirta ay haystaan wax oo fikirkoodu shaqeeya waxaa laga heli karaa dad badan oo wax ogaan kara caruurtuna wax badan bay ogaan kartaa oo lama odhan karo arday yar oo wax baranaya wax ma ogaan karo waxaa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Sir Isaac Newton fisjiidka markuu ka hadlayay isagoo arday ah ayuu ogaaday weliba arday markaa xariifa mu ahayn macallinkii baa isagoo eriyay uu gees iska hoos fariistay isagoo yar niyad jabsan dabeetana xabad tufaaxa soo dhacday xabadii tufaaxaayd buu ka fikiro talo maxay xaggaaba ugu duuli weyday arrintii siday markii dambe u wareegaysay wuxuu ogaaday in dhulku leeyahay fisjiid amaba uu soo jiito wixii ama ashyaaduba ay fisjiid ka dhexeeyo dabeeto isagoo ardayba arrintii waxay noqotay arrin weynoo maaragtay xagga sayniska meel ka gashay marka haddaynu caruurteena dhiiri gelino iyo dadkeena farsamayaqaanada ah oo xitaa kuwa geerashadu ku jiraan
waxa la heli kara wax laga raysto wax badan oo maanta dibadda inoo yimaada way hay aan maamule wasaaradda waxbarashadu sidee uga warheysaa arrinkan runtii de urudka ah waxaynu caalamka mar walba waxba dhaca dhalinyarada adduunku waxbay keenan sida Cabdirashiid oo kale waynu daawanay yarkii maxaa dhahdaa barigi dhow toole Mareykanka lagu xidhay ee Suudaaniga ahaa arintii uu sameeyay sidee dawladdeena iyo wasaaradda khaasatan wasaaradda waxbarashadu ay uga warheysaa arrintan xaqiiq ahaan horta ilaa heer gobol baanu imi ka ogeysiinay laakiin waxaan isku dayaynaa inaanu wasiirkana u sheegno hadii la ilaano tusno inaanu madaxda kale ee dawladdana tusno adeyno suura gasho waxa jira dawladdeenu waxay leedahay maaragtay qolo la yiraahdo cilmi baarista iyo maaragtay oo technology cilmi baarista la technology cilmi baarista la yiraahdo cilmi baaristu waa inay ku jirtaa wax soo saarka oo midalan invention ama wax ikhtiraacida ma jiraan waa inaan isweydiinaa ma jiraad cid wax ikhtiraaci karta oo wax soo saari karta ama waa wax hore oo de uba sameysnaa markabku wax hore u sameysnaa oo de la sameeyay wi laakiin ma alifi kara qofku wax weeg ama arruurteenu waad ogtay oo maanta caalamka warshada dhan baa u sameysan inay arruurta wax ku ciyaarto iibiso oo soo saara oo waxyaabo yaro haday gaari yaro ordaya taho baytari ku shaqeynaya haday tuku kale oo de la iska riixanaya tahayba oo maaragtay marka de macni kolba qaabka aynu inagu u dhigno ayay wixii itaalkoodu noqonaya laakiin anagu ma jecelin inaanu sheelo ma jecelin waxaanu jecelnahay inaanu wax soo saarkiisa sheegno way aad baad mahadsan tahay kama dambayn farinta aad halkan uga dirayso guud ahaan ba shacabkii dawladda maxay tahay waxaan uga dirayaa xaqiiq ahaan dhalinyarta anigu de dhalinyarta aad iyo aad aan uga shaqeeyaa horta dawladda waxaan u dirayaa dawlad ordinaynu nahay qof kasta oo wax alif karaya waa inuu dhiirigelina taas waa guud ahaan madaxda aniga iga bilaawdo iyo wixii ka sareeyaba iyo macallinkaba dhalinyartana waxaan leeyahay dhalinyaray haddaa imaasataan waddanka oo maskaxda iyo indhaha eegaya inuu qaxoonti ka noqdo Yurub haddaa soo jeedisaan oo waddanka u soo jeedisaan waxa la waxa keentaan baanu diyaar u nahay inaan idinka iibsano marka waddankiina ku jeediya indhaha qof walba bal maskaxdan Ilaahay ku siiyay iyo talentka iyo hibada Ilaahay ku siiyay natus haddaad ordi karto haddaad ciyaari karto haddaad dabaalan karto haddaad booda dhisan karto haddaad sida inankan alaab samayn karto xataa alaabta waanu ka iibsanaynaa aniga ugu liito waan ka iibsanayaa marka waxaan doonaynaa inay noqoto aqoontuna hadday wax soo saarto waa fiican tahay midda kale cilmiga barashadiisa waxa ugu fiican ka deegaankaaga ku bara iminka inankan deegaankiisii buu wax ka sameeyay deegaanku waa waxyaabaha kugu xeeran ma aha in alaab lagu soo dhoofiyo iminka inankan markuu waran sameynayay alaabtii ku xeeray inuu sameeyay markuu periscope-kan sameynayay looxii iyo waxyaabihii la heli karayay buu ayuu ka sameeyay ee yaalay ee ma garanaysaa marka waxa weeye waa alaabta deegaanka laga sameeyay waa wax afka qalaad ay ku yiraahdaan local made marka waxa weeye haddaynu marka wax abuuro iminka inankan bal dhaqankana waa kan yiri subject-kaasaan jeclay waxaan doonayaa hadduu physics-ka jeclaado bal macallinka physics-kan ku xiraya si gaar ah ugu xiraya inuu engineer ba noqdo go'dhow iminka yararku waxay ugu yeedhaan engineer Cabdirashiid eeranka uu soo saaray injineerka Cabdirashiid Maxamed Ibraahin alaabta practical-ka ay ahayd waxyaabaha aad ku qaali ah oo aad ugu dhiirigelinayna kamid ah waxa kamid ah waxa practical aad nagu qaali ahayd bahash aan dhiganay oo maddada physics-ka ku dhiganay oo leeyahay periscope oo macallinku samuurada nagu sawiray ayaa waxa aad u noogayay waxa bahashii caankeediya oo haddii gidaarka xaggiisa soo ke
سكوكا باتت وحاجة شكا تاغنى اكسيد اديكسنا ادمدى باتو بحاشا سكوكو سوسمي وحن هاي ماركا ادبو فرحسني وحن سيهاوي هاي غلاسكا تو اي وحن سكوكو غلاس لاون كيغي وحن هاي ارتدي ادوسو لرجلسي وحن سوكادا ارتدي كاسوكي غلطي وحن لي ادبو فرحسني ادبو هاملين انا ماركو هاويان تاريب تو ارتو وشي ماركو ادوحن حيالي قف تلكي سيكا تاريبي ودلت تلكرا وقالت تجي أبي هرت مشاكل وتي سهان دل يردا سومن لا وحن كلت هلينا يا إن قفل بهد دم سكحدي سعدك سدو وو أدك سدو حقة بواسطة تفكا ونو نجت تفكا كف كرين وحن أم علينا يا ون أدي أدو بجانين يقول قاري كران وايو وحن أدو بورين يا أرتين دل يردا هلكن تاجن أرتين محمد محمد عليك ترسن سو بس هو حي سو صاري ساسو كلا دوس مسكح دو أدك ستيت هير بد جالسة وحنا إذا كلا ترينا يا كل قالوا إن لقى تهريبه يعني لو مسي تهريبه إن تانا أدو فيك تين تان ودل كنا من تان بين كلا ترينا يا إن ما شرت واحد كعد سنة سان إن الدولة ده دولة ده هرتوا حنا أدو قا وهو هم بليين يا معمولا دكتيكا عمر والبه هرتي كل دكتيكا كرب تاعين دولة ده حنا يا ده أنا كعصنا يا مدام يسكول هي هاي سكول قديم يا مدام هي هاي سكول هذا سمان لان سكول كجوين سكول هرتي أدو وصو صلا سكول كان أرددا يا وحكة قبطي معمولا هو سكاشنا يا إن سكول كان قروح قروحنتي سا يلسمي سو نو الله عصري يا وهاي مدام سكول سكول ما أدو تاريخ بدنو كل يا له إن الله يقيق عطوا الله دي هو دولة قاعن كجسات اسمه دبسة هو عصري لد أيام وكل ترينا يا وحن أدي وجود ما حد علينا يا معمولا دبسة مرة واحد أدبت ما تنتهي لكن واردي ما هذه صار سعر قلب أدو فربضن أو براتك هلا شنو هانتي أنا جو حن أرتي أرتي كني لافون كي بنسك كلاس هين مركام هذه وحن صار سعر وحياه وير مرك دبنا فون تو جيم بو ناس أبند جي كدي بدو حلف ذب لارن يوح ما نقابني كدي بنا أنا جا أيام أي ما هذي أدوغو إن فرعون تي أدوغو حنو أركا إن ما هذي ألعبتي سن إني د وهاي أرض في فرعون أو لجو ديرن كرا إن والله فرعون تي وحنا الهادا أجي هرت ودن كه هوي إن أدوح كسو سعرت بافي عن وهاي ودن ما ذكلت هاد وحنا كه قدن ما ها ودن كه هوي بافي عن إن وحلا قصو ما هذي سعرتو مركاد دا أيرت وحنا كلا تن لها إن ودن كين ما هذي وحنا قبصدان أو مسكحيون كود أديك سدان كدبنا دا أي صابن ديجان فكر كودا إن إنجنير عبد الرشيد إن وحوي وحنات سميسي وذقى أمدي وصابن ديجي مستقبل كم حذر تشينيسا كو قرشيسا أما أن يدك وهاي ساك هذا حكوا حياة إن تسميسو إن هرتا إما كا حياة بنا سمي وحكوا إن بدو ينا سميو إن نحياه وحقولا وكوين وحنا وحنا مهمشي يلا يندون ينا سميو إن وين كهر تشويني إن أنا سمي وح وح كبدا وكوح في عام الدنيا سمي وين فرين مشرت عاد ودرست جذهم ببلشده إن تعاون الساعة أما مدح عاتو أما شعبوينها كلا إيرر سومالي لان يجذهم بهذا دلني رضا إحنا ده سو خلاء مشرت فرين ظهر كانوا مرن الساعة ما دام إنه أركي إنه إن إم بدا أردي ماركت يرد تهريب الساعة دلني رضا تهريب يعني بل إيش كسوة ضدوبه فريمها كل قارك. فرينتا وين أدرى يا وحويان. مر محيامة مر كان سمي يوم وح سمي يقول كان سيحدو. إن مر كا وح وين السمي كرا ووح الباقي صباحية. إن شاء الله حندوني رجع ينحلو. مر كسان وحوين السمي يو. عن وحوين أو الباب كيو وحوين السمي. إنك عاويو دول عن كل سمي يو وحوين. سان هم يجي جوجر. سان إما جلس يو وحيامان هم كان سمي يو. إن مسوي بسنين طبعاً وحيابها فين دكان كيالو ما كسمية أركا سيايو فضلاط وين لسوي بيدون ساقار في القصة يعني أنا وقت بضن وقاعدن ليتا إن لليرتا وحنود دريا إن دلكو دامينان إن وح كستنا وين قبان كريان أو أي كرانيان إن وين سمين كريان واحد دونيان إن أنت بضن لليردو حيو تهريبان ساي دقالة وحلان إن قارنوا حيو تهريبا ساي ميلا قرح بدانو تغا انتو دامان دولك دالك ويتالا لقال يراينا ما هايسو إن ميلا دالحيسانة ويتران و قابل كان عيرقابو بوراها كو يالا يو وحنا قد يمن ميتشرو قفكو عمركو تهريبيو اما ودالك ساكتغيو انو فكرو راهضو
حقيبة محد كتهريب سادي لو حبلك تهريب هذا قال لك مشيران إن كمشي صدق على يراني وهذا قال يعني كشرتو ما أنت دمي مادين أرمود سوريا لما قدان شعرك قرا وحلقوا مراشن خن أرمو حبينا وقابتين مش وجبين سبر الله ييجا كيا على ولا مرها مش صدق على دق ها محل إن كنا ردا نودين أركاي مكا إن تركيا وحيل الله حبلك سيان إن دمش مي مادين إن دخل يراني نما هيسو أخاطير وين هيسنا إنه قفلن إن دكدة نيو لين نيو إنه قفلن أو حندون إن كلاس تيجي كرنا علم جي بيره نو إن قانا بيره لفت جو لين كبيرنو أو دل هذا نعرف هذا نلا ويشتى إن إني دل كده دقان أيه كفي عنا دل كله دقان تعود يا لوان فيلايا إن تكود بوجتين برنامج كي أنت هسيو سعودي طبعا فرنتي نين يدين سو قادي عبد الرشيد ويدين سو دري إن dawadayaal tan iyo intaynu barnaamij kan la mid ah ku kulmay doono dhamaanta iyo dhamaantiin waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabad galiyo somalilaro Sociedad y Navajo.